marka digin iyo mirifle waxaan kula dardaarmayaa digin iyo mirifle waxaan kula dardaarmayaa intii hoosin la sameeyo in dhammaan isku keeno odayaashii iyo aqoonyahanadii iyo waxa haddii ay jiraan inaan annaga hoggaan aan sameyno kala isku tanazulo waxyaalaha dhibaatada annagana haysa maxay haddii taa maalinba maalinta ka dambeyso annaga faa'iida waxaanu faa'iideynaynaa maxay cadowgeyna maxay dhulka loo socdo waa dhulkeenna dhulka maantanu kor fadhiya waa dhulkeenna boqolaal oo qoomiyadood ayaa rabaan dhulkaas inay gacanta ku dhigaan boqolaal ayaa rabaan inay adiga ku barkiciyaan waanana barkiciyeen marka haddaa hadda maanta adiga adag ka tashan waxaan aaminsanahay in magaca digin mirifle u dhammaan doono digin iyo mirifle haddaan nahay ma fiirinayno yaa hoggaan inoo noqon kara yaa inoo hoggaamin kara yaa horseed maxaa yeelay shay kasta waxaa loo baahan yahay hoggaan hoggaanna waxaa loo baahan yahay maalinta adiga hoggaanka aad adiga magacaawdo mise doorato waxaa loo baahan yahay in maaragta maxay yidhaahdaan laga dambeeyo la garabkiisana la istaabo ma qabno annaga haddaan reer digin mirifle qof digin iyo mirifle maanta haddii uu soo kaco boqolaal kale mise kuwa kale ayaa cadow ku noqonaya annaga cadow isku noqonayn taasna faa'iida waxay u tahay cadowgeena wax loo dagaalamahay wax kale ma aha runti markaan isu sheegno waa dhulka barwaaqaysan oo reer digin iyo mirifle hal ergaa jirto oo reer maaragtay digin mirifle oo maaragtay ku maamaada eradaas maxay ka soo baxday qoomiyadda ee maxay yidhahdaan tuni tuni waxay yidhaahdaan qoomiyad kasta yimaada waa eridaas dhammaan reer digin mirifle wada qabaan waa qofkii u yimaado meel doonaha ka yimaado markuu dhulkiisa yimaado ha iga tegin hana itiblin hana itelin ninkii annaga aan soo dhaweyno markii xoogaa uu ismahdiyo wuxuu markaa bilaabhayaa inuu maaragta ku ficlo kadibna ku taliyo eridaas waxaa waaye waa eriyo dhan dhul kasta oo digin iyo mirif leh qof kasta oo tago oo meel kasta ka yimaada digin iyo mirif leh waa soo dhaweeyaa dhul baa la siiyaa beeraa la siiyaa ganacsiyaa la siiya wax kastaa la siiyaa kadibna asagaa kuwa waana aragtee waana lagu dhaadi maxaa marka annaga digin iyo mirifle dhibaa annaga maxaa dhibaatada annaga na haysato maxay tahay waxaa waaye annaga isuma kalsoono annaga cadow isu nahay annaga kama dambeyno maxay yidhaahdaan hoggaankeenna marka digin iyo mirifle mise iyada isku maqan mise iyada cadaalad dara iyo dhexdeeda maaragta maxay yidhahdaan isku maamushaa ayagaan isu ogoreen inay cadaaladda ay maaragta maxay yidhahdaan isku maamulaan ayagaan cadaaladdu koreen inay maaragta cadaaladda wax kula wada qaybsadaan ayagaan isu ogoleen maaragta inay is-aminaan marka digin iyo mirifle waxay u baahan tahay marka ugu horeyso aniga waxaan qabaa dowlad goboleedadan oo dhan la dhisay inaysan wax faa'iida aynu ahayn aniga digin iyo mirifle waxay u baahan tahay hal hoggaan oo midfili kara oo na laga dambeeya garabna la siiyo dhinaciisna la istaabo lana la taliyo taas ayaan aniga qabaa ay ku hoggaansan karta maarat ku hoggaamin kartaa maxay yidhahdaan qoomiyaddeeda iyo dhulkeeda maxay yidhahdaan ay gacanta ku dhigi kartaa marka digin iyo mirifle waxaan kula dardaarmayaa digin iyo mirifleba waxaan kula dardaarmayaa intii hoosisiin la sameeyo in dhammaan isku keeno odayaashii iyo aqoonyahanadii iyo waxa haddii ay jiraan inaan annaga hoggaan aan sameyno kala isku tanazulo waxyaalaha dhibaatada annagana haysato
محيي حديد تامالين بمالين تقدم بيسو أنا فائدة وحنو فائدين إننا محيي رحضو قينا محيي لول كلوس عدو وقلول كينا لول كمان تلو كرفقية وقلول كينا بقلال وقوم يدود أي الربان كلكاس إني قعد تقديقان بقلال أي الربان إني أذيك كبرك إيان وانا نبرك إيان مركا حدا حدا مانتا أذيك أذيك كرتشن وحال آمن سانها إن ما قاعد تيجي ميرك لما تقول مركا وحال لو باهنا هاي إن تبوي سيسين للسمايو دباتوين كان نحيالا إن لسوي ماذا قاس أهان ملاقيا ذا سرد ماذا أقوين حانا ذا إن لسوي ماذا لسوي كينو ديجي إمرف لي حال أول يدير تسعين وذان قلنا هجان أداعد أو عادل أب إنا لحلو أنا هو جامية لجنة دبيو، محيي الصلاة هذه لجرو إمام بوله، إمام كسادان لجنة دبينة وحصون كره مجران، مركا وحان كل دردار مايا، إن نكا خوف كجعل إن تيجي المرفلة مذودو وحان أنجا أيام مارتي كل دردار مايا هذان عروت كأودير النهاي إن مارتي من نما إلا هرو لكن سورة تنزلو oo maareeyay xayiraadana hal meel oo suuwada jeedo in maareeyay si adawgeena aan ugu hortageleen cilmiyan daqaliyan maskaxiyan inaan maareeyay xayiraad inaan helno wasalaamu alaykum wa rahmatullahi